mabaadiida jamhuuriyadda somalilan waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqada aynu ku nool lahay sidaa daraaddeed waxaanu ka degaynaa cid kasta oo faragelin ku sameyneysa aimhagudahae jamhuuada somixukuumada somalilan ayaa soo saartay go-aamo ku saabsan xaalada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wafdiga xukuumadda somalilan ayaa sheegay inay taageersan yihiin baaqa kasoo baxay madaxdhaqameedka gobolka sool ee ku aadan adkeynta nabadgelyada magaalada laascaanood wasiir saleeban yuusuf cali kore afayeenka xukuumadda somalilan oo ka mid a wafdiga ku sugan gobolka sool

muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada laascaanood iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay labo xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada laascaanood xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedeysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee laascaanood ka dhacay xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon waxay kulamo isdabajooga la yeelatay bulshada gobolka sool sida qeybo kamida madax dhaqameedka iyo culimaa udiinka guddigii saddex iyo soddonka ahaa gulayaasha deegaanka ee gobolka sool sida lascanood xudun iyo taleex dhammaan isudawayaasha wasaaradaha iyo hey-adaha dowladda ee madaxa ban xukuumadda jamhuuriyadda somaalilan waxay taageeraysaa baaqii ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhameeyo wixii tabashaah ee jira qeybuma waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada xubnaha golaha wakiilada guurtida iyo golayaasha deegaanka laascanoo taleex iyo buuhoodle iyo xudun iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka sool iyo degmada buuhoodle waxaanuugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonta xasiloo xasiloonida deegaanka maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada waxay waftiga xukuumadda jamhuuriyadda somaliland amreysaa in la furo dhamaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaqadu socotay xukuumadda jamhuuriyadda somalilan waxaa ka go-an inay wadahadal ku dhamaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka soog iyo deegaamada la xidhiidha mabaadida jamhuuriyadda somalilan waxaa asaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku nool nahay sidaas daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku sameyneysa arimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan